bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh dadka soomaaliyeed da oo walaalayaal lix sano ka hor maanta oo kale afar iyo tobankii octoobar -tobank labo kun iyo toddobaiyo toban waxaa lagu xasuuqay -so isgoyska soobe ee magaalada muqdisho soomaalidii ugu badneyd ee abid isku meel lagu dilo cadowga ummadda soomaaliyeed ee khawaarijta dhinac martay diinta islaamka ayaa halkaasi si aan kala sooc lahayn ku gubay ama meyd ahaan iyo dhaawac ahaan uga tegay ummad soomaaliyeed oo ah muslimiin abriye ah oo tiradoodu kor u dhaafayso boqollaal dadkaas la gumaaday galabtaas waxaa ka dhaxeeyay inta sumad ka dhexaysa dad nool sida dhallaan iyo ciroole waalid iyo owlaad culimo iyo caamo xoogsade iyo mid danyar ah mid buka mid caafimaad qaba qaran joog iyo qurbo joog waxay lahaayeen qabiil kasta oo soomaaliyeed iyo dabaqad kasta oo jirta ولا ريال مَالِنْتَانْ لَمَا لمد قفل قفر مالئه كليه اي وحل الدلي بن ادم كاو إلى الهي قران كيس سبحانه وتعالى وحكي سورة مائده من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا waxaan wada ognahay in kooxdaas diinta ilaahay dhinac martay oo ay caadeysatay gumaadka ummadda soomaaliyeed in ay magaalo walba kismaayo gaalkacyo baydhabo jowhar boosaaso beledweyne hargeysa afgooye waddo walba iyo hoteel kasta oo ku yaalan muqdisho iyo xafiis walba ay si wadar ah iyo si keli keli ah ugu daadiyeen dhiigga ummadda soomaaliyeed ee aan waxba galabsan si gaar ahna loogu xasuuqay haldoorka dalkeenna lahaa walaalayaal in badan oo inaga mid ah oo ka gubanaya gardarada xasuuqa ku takrifalka iyo ka beensheegidda diinta ilaahay waxay isweydiiyaan maxaa intaa ka daran oo ka xanuun badan oo ku dhici kara ummadda soomaaliyeed si ay u kacaan isaga dulqaadaan heeryada cadowga al-shabaab oo mas-uul ka ahaa dhammaan jarimooyinkaas uu ugu weynaa xasuuqii afar iyo tobankii oktoobar walaalayaal ka sifadeyda madaxweyne soomaaliyeed ee loo dhaariyey ilaalinta iyo sugidda amniga muwaadinka iyo dalka soomaaliyeed waxaan horeyna idinkugu sheegay maalintaan na xanunji na xanuunjinaysa xasuusta iyo laxawga nagu haysana darteedna aan mar kale hoosta idinkaga xariiqayaa in aynaan in jirin wax intaa ka daran ama ka xanuun badan oo aan sugayno in aan ugu istaagno difaaca xuriyadda iyo sharafka soomaaliyeed ee dhiigga badan aan horey ugu soo hurnay dadka soomaaliyeed oo walaalayaal maalintii la ii dhaariyay talada dalka ilaa maanta waxay dowladda soomaaliyeed mudnaanta koowaad siisay sidii dalka looga xoreyn lahaa cadowga oo aniguna aan tuutaha u xirtay safka hore ula galay geesayaasha ciidamada kala duwan ee soomaaliya allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu kaloo uu qur-aankiisa kariimka suurat ulxaj nagu yiri unalladiina yuqaatiluuna bannahum dulimuu wa ina allaha calىa nasrihim laqadiir walaalayaal dowladdeenna iyo ciidankeennuba way ajiibeen amarka ilaahay saacaddan aan idinla hadlaayo wiilal iyo gabdo soomaaliyeed ayaa taagan furimaha hore ee dagaalka oo diyaar u ah in ay naftooda u huraan diintooda dalkooda iyo dadkooda oo ay calanka ka qaadaan halkii ay soo gaarsiiyeen raggii iyo dumarkii ka horreeyay iyaga walaalayaal daqiiqadan aan idinla hadlaayo caruur badan oo soomaaliyeed ayaa agoomoobaya waalidiin soomaaliyeed ayaa gablamaya gabdho iyo hooyooyin soomaaliyeed ayaa iyagana asaay qaadaya sababtuna waxay tahay in la fuliyo amarka alle loogana jawaabo dareenka muwaadinka soomaaliyeed ee raba in la ilaaliyo cizigiisa sharaf iyo sharafkiisa iyo xuriyadda uu alle siiyey maalintii uu dhashay cadowgiina xasuuqay octoobar afar iyo tobankeedii naguna xasuuqay magaalo kasta oo soomaaliya ku taal iyo hoteel kasta iyo isgoys kasta oo ku yaal muqdisho weli way soo malabsanayaan sii daadinta dhiigga dadka soomaaliyeed ee qaaliga ah haddii ay fursad kale helayaanna gumaadkaas iyo kuwo kale oo ka xanuun badan ayay weli nala maagan yihiin nasiib bueno wanaag walaalayaal maanta halistaas intii hore way ka yar tahay welise ma dhammaanin wiilashaas iyo gabdhaha soomaaliyeed ee ciribtirka cadowga ku dhiiraday waxay u baahan yihiin garab istaagiinna dowladda soomaaliyeed waxay u baahan tahay garab istaagiinna inta aada haysataan wiilashaas iyo gabdhahaa iyo madax ay ka go-an tahay ilaalinta sharafka iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo weliba gargaarka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku bishaareysataan niyaddana ku dhaadataan in aan guuleysan doono cadowga ilaahay ee khawaarijtana aan jabin doono wa kaana xaqan caleyna nasru lmu'miniin walaalayaal guusha aan ku xisaabtamayno ma aha mid meel cidlo ah ka imaaneysa waxaan ku beddelanaynaa kumanaan dhiigga wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah iyo ilimada kumanaan kun oo ah qoysaskooda iyo ehelkooda si aan loo baailihin dhiiggaas loogana miro dhaliyo sababtii ay u shahiideen waxaa waajib ah in qof kasta oo inaga mid ah qaato kaalintiisa uga aadan ku beegan oo uu halganka wax ku darsado maanta socda waa in aynu isugu jirno qof ka halgamaya furimaha hore iyo m mid hiil la daba taagan geesiyaasha inkasta oo walaalaha iyo saaxiibada caalamkana garab taagan yihiin intii karaankooda ah kuna mahadsan yihiin haddana cadowga waxa uu dul hoganayaa annaga soomaalida ah waajibka koowaad waxaan u saaran yahay dadka soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxdooda sidaa darteed dadka soomaaliyeedow walaalayaan maanta waxaan memberkan fariimo guud iyo kuwo gaar ahba uga dirayaa qeybaha kala duwan ee bulshadeena caanka ku ah isku hiilinta iyo isku ibhilbadirirka xilliyada ay adag tahay duruufuhu fariinteyda koobaad ee ugu horeysa waxaan u dirayaa qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida gaar ahaan xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macwilisleyda ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka naftooda hurayaal qaranka soomaaliyeed wuxuu ku dhisan yahay kuna dhisnaan doonaa xuriyadiisuna ku bulaali doontaa dhididkiina iyo dhiiranaantiinna waxaad xambaarsan tihiin ammaano ay halgamayaal hore u hureen naftooda waxaad indho iyo mustaqbal u tihiin labaatan milyan oo soomaali ah oo maanta nool iyo jiilal badan oo soo socda jiilal aayaha noloshoodu ku xiran tahay waxa aada maanta u tacbaysaan ciidankeeno waxaad tihiin geesiyaasha lagu seexdo dardaaranku waa islakii nin lagu seexdow ha seexan xil baad si daayaha seexan geesiyaal waxaan idiin ballan qaadayaa sida aada mar horeba iga aragteen inaan idinkula noolaado safka hore ee jihaadka idinla qaybsado xanuunka iyo farxadda guusha jihaadka waxaan idiin ballan qaadaya in aan dhammaan walaalihiinna ummadda soomaaliyeed idinsoo daba fariisiyo oo ay idin noqdaan garab iyo wehel aada dugsataan maalintii aynu go-aansanay inaan halgan galno oo aan dulliga ka dulqaadno ummadda ayaynu guulaysannay ilaahay idankiina guusha kama dambaysta ah وينو موقتها وينو حقي جن إن شاء الله إسلامار وينو مر كان وينو إلاشا دونها من كان حقي جنه كذب نفتوط ريالو وحان إذين بلن قاضية إن دولة دي إيا شعب كسو ماليات أي مر والبا حصوصا دونان كالين شريف كأه إسلامار كان قف والبا وجهاد كان قاب ama mid kale uga qayb galay loo xusi doono sida ugu munaasibsan uguna suurtogalsan hadday ahaan lahayd dallacsiin bilado ama siyaabaha kale ee la isku qadariyo ama la isku xuso ummadda soomaaliyeed e walaal walaalayaal ciidamada geesiyaasha ah ee ku jira furimaha dagaalka aada ayay u dhibaysaa marka ay maqlaan wiilal iyo gabdho soomaaliyeed oo ku dhimanaya khilaafaad siyaasadeed iyo kuwo qabali ah waxay ka jeclaan lahaayeen kulligeen aan ka jeclaan lahayn in wiilashaas soomaaliyeed ay iska barbar dagaalamaan oo ay ku wada guulaystaan iyagoo meel uga soo wada jeeda cadowga koowaad ee ummadda soomaaliyeed saan horey baa u iri cadow waa hal waana shabaab walaalayaal waxaa maanta allo hortii idinkaga codsanaya in aydaan wiil iyo gabad dambe dhiiggiisa nooga daadan wax ka sokeeya jihaadka lagu cirib tiraayo khawaarijta oo ah cadowga dadka dalka iyo diinta farintayda labaad waxay ku socotaa culimmada soomaaliyeed marka hore waxaan leeyahay jazaakum ullahu khayru ljazaa ilaahay ha idinka abaal mariyo sida aada xaqa ummadda soomaaliyeed uga caddeyseen una tusteen in khawaarijtu ay ku xadgudbeen oo ay ka been sheegeen diinta allah waxaan culimada ka codsanayaa inay sii xoojiyaan dadaalka oo ay noqdaan kuwo jiidaha hore ee dagaalka ku dhiirogeliya ciidanka halganka kula jira khawaarijta ama ay noqdaan kuwo ka shaqeynaya taakuleyntooda walaalayaal fariintayda saddexaad waxay ku socotaa siyaasiyiinta soomaaliyeed waxaan siyaasiyiinta soomaaliyeed kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horey u soo hayay iyo kuwa hadda ku taamaya in ay mustaqbalka hoggaamiyaan dalka waxaan uga mahadnaqayaa aragti dheerida iyo fahamka ay nala fahmeen in cadowga koowaad kan labaad iyo kan saddexaadba ee soomaaliya uu yahay nimankaas xadgudbay ee shan iyo tobanka sano soomaaliya u afduuban tahay ayagoo dhiigga shacabka bya si ay u farax geliyaan ama ku xumeynayaan qowmiyado kale oo caalamka ku nool oo dalalkooda iyo danahooda iyagu hagaagsaday waxaa kale oo aan ku ammaanaya in ay nala garteen in waajib ay tahay in juhdiga iyo awoodda ugu badan la geliyo dabargoynta fikirka xag jirka ah ee ay arxanlaawayaasha khawaarijtu ku abtirsato waxaan si gaar ah uga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha soomaaliyeed in wada ogol iyo isqaadasho iyo wada jir lagu xaliyo wax wixii aragti kala duwanaan ah isla markaana aan la siyaasadeyn da marna dagaalka lagula jiro khawaarijta gunaanadkii dadka soomaaliyeed oo walaalayaal maanta maalin guuli nooga dhow dahay nama soo marin ee aan israacinno cadowga dadaalkii aan ka biloawnay xawaadley iyo agagaarka xamar wuxuu sii marayaa maanta xarodheere camaaro maxaas ilaa aadan yabaal iyo runar good qiyaasa dhulka intaa la eg baaxad inta kilomitir uu yahay maalintaas la bilaabay halganka ilaa maanta shabaabku waa laga adkaanayay waa la jibinayey waa la sii eryayey mar walba godaa laga sii bixinayey ilaa saddex boqol afar boqol oo kilomitr dhul isku jira laga banneeyo waxaan ku soo gabagabaynayaa ilaahay intii shabaab dileen janno ha siiyo kuwa dhaawaca ahna allaha u booga dhayo ilaahay wiilasheenna iyo gabdhaheenna hortaagan cadowgaas ilaahay iyo islaamkaba ka furtay guul ha siiyo ilaahay ummadda soomaaliyeed boggooda burcad ha isku mariyo oo ha walaaloobeen oo ha midoobeen guul iyo gobonnimo dhamaystiran إلهي إذن كيس آد يا آد أيها سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>